السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وراكسن داوضي الميلو البوادون كاد نغدا ونيسان هلكن وصحاف جنال انيقونا وصحاف وديار قروه مقال عصب وقالكين داوضي الوحا وكساف سن يهي محو كساف سنة شركي جرايد ماانتا تيك توك ليدا مقدشا اي اسلا مقدشا كو قبتين ما وحي كغاها اللينا رميهي كو اهدنا هذا الكي كسو يري التليا عيدا مدى بوليس كا مدان حجار ما تغيرين دادك وحيابها فوشحن كسو بندقة يا تيك توك ميسوي كسو ورجيدان سيدي ايقو شخصيا ولدك اللامي كران شخصيات كبهدل اي مقعة تيك توك ليد الرير مقدشو يا كاقيب غالي شركة يا سو ابابولي فانكي سيا بحيي ان كلان كاسي لقبتو لما هامان كمقدشو ملوك بي كليهين ميسي ايقا يا اسكو دا اسكو ابابولي يا مضان ان شرفتو دا ايلاليان ما تيك توك ليدا مقدشو مسلامها امان كمقدشو فلالك انشاح مضا يلاغو صوبان ديگا تيك توكنا سامين ما كو يلان كرا بلشادة صوماليات اي كسوغان قربها سلامار كانا اركايا وحا حمان تا اي مقالادا مقدشو كايمانايا مالاقا يابا ان عرور توضا يوديدان اديست مقالادا مقدشو مرها دي حالادها سيلاغا سو شيغا يا مقدشو دعود دي دوان اي سوجيه ديان قرب جوكتا مقدشو محو كساف سنا qodobada iyo kuba kale ayaad muqaalkan ku daawan doontaan hadii Alla laga helo buraan ayaa idin soo saareen oo wan idin soo jeedinaya farsamaduna waa fuluuja u diyaar garoob iyadoo dhameystiran TikTok leeda Muqdisho oo kulan degdeg isugu yimid kadib hadal ka soo yeeray laamaha amaanka ee magaalada Muqdisho dhawaan talyaa ciidamada booliska Soomaaliya mudane xijaar ayaa shaac ka qaaday in ay gacan bir ku qaban doonaan kuwa anshax xumada ku soo daabaco barta TikTok qaasatan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho waxana dhawaan jirtay in TikTok leedo kuwada ugu caansan ay ku baaqeen shir ay isugu imaanayaan qof waliba oo TikTok ka isticmaala magaalada Muqdisho khaasatan kuwa ugu caansan waxana kulankaasi oo si rasmi ah maanta uga dhacay magaalada Muqdisho kulanka oo isugu yimaadeen dhammaan TikTok leedo magaalada Muqdisho isla markaana ay ka dhex muuqdeen shakhsiyaad caan ah ayaa waxa lagu lafaguray arimaha ku aadan kuwa muqallaan shaxuma ku soo bandhiga baraha bulshada waxana uu imaaday kulankan kadib markii taliyaha ciidamada booliska xijaara uu sheegay in gacan bir lagu qaban doono shakhsiyaadka cadeystay in bulshada ay u soo tabiyaan waxyaabaha anshax xumaha kaasoo fasahadin kara dhammaan jiilka cusub ee soo korayo kulanka oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan isla markaana looga hadlay sida loogu falcelin lahaa hadalkii dhawaan ka soo yeeray xijaar ayaa waxay ugu dambeyntii soo saareen warmurtiyeed وحنا شير جرايد قبطي ميد كميدا شخصيات كووعان سمغالة مقدشو او شيركي سجرايد كسو بندقاي قضبادا كسو بحاي كولان كودا وغورين وحاي دمان طول تاقيرا وفيديين هادل كي كسو يري حجاري كو اهدنا ان وحاي سو بندقاي ينقار كميد تيك توك ليدا مقدشو توتالي او يهي وحان شحاي الدين تبا وحبادا نوديميا وحنا قضبادا كسو بحاي شيركو دي جرايد ودعيي سيدان كو inay garab taagan yihiin hay'adda culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo qafta ee dalka wakiilka ugu arimaha diinta labo inay san raali ka ahayn ku xadgudubka diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban saddex inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta si ay fariinta wanaagsan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ay ka joogaan ay u gaarto afar dhalinyarada isticmaasha TikTok ee baahiya waxyaabaha dhaqan xumada ah ay ugu baaqeen inay joojiyaan waxyaabaha si hadii kalena gacan bira lagu qaban doono iyagoo taageero ka helaya lamaha amaanka Muqdisho shan waxay sheegeen in TikTok uusan ahayn meel kaliya ee lagu soo gudbiyo xumaanta balse si kale looga faa'iideysan karo isla markaana ay bulshada waxyaabo aad u fara badan ka faa'iidi karaan waxyaabihii ay u soo qaateen in TikTok lagu baahin karo isla markaana bulshada iyo TikTok leedaba uu faa'iido u yahay waxa kamid ah xayeysiinta ganacsiga wacyigelinta bulshada faafinta khayrka iyo wanaaga iyo madadaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka daafihiisa haddaba dad badan ayaa isweydiinaya warmurtiyeedkan ka soo baxay TikTok leeda Muqdisho ma laga dhabayn karaa iyadoo muuqaal la soo duubay laga dhex arkay qaar ka mid ah shakhsiyaadka xumaanta ku baahiya baraha bulshada qaasatan bartan caanka ee TikTok loo yaqaan dhanka kale deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa totally aysan jirin shakhsiyaad sidan oo kale u baahiya waxyaabaha xumaanta waxaana arimaha hadii ay dhacaan waxaana si degdeg falcelin ka sameeyay lamaha amaanka iyo waliba culimada u diinka deegaanadaasi ku dhaqan Muqdisho way ka duwan tahay markii loo eego meelo kamid ah Soomaaliland iyo waliba Puntland waxaana taa ay aragti xun ka bixinaysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho
ugu dambeyntiina xaaladan ayaa waxa ay u muuqataa in TikTok leeda Muqdisho la saaray culays culayskaas oo ay bulshada Soomaaliyeed u arkeen mid wanaaga maadaama lagala dagaalamayo in ay baahiyaan waxyaabaha anshax xuma xeebta Liido iyo xeebta Jasiiro ayaa gabdha aad u fara badan oo sito dhar aan anshax ku wanaagsan inay isaga duubi jireen TikTok waxay u baahin jireen shacab Soomaaliyeed oo dunida daafihiisa ku kala baasan taa ayaa waxay natiijadeeda noqonaysay in dhalinyarada yaryar ee da'doodu aad u yartahay isla markaana jecel in ay TikTok isticmaalaan in markii ay soo galayaan ba ay ku soo galaan anshax xumo waxa jirtay sheekooyin la yaab leh oo ay reer TikTok caadiyeysteen muddooyinkii ugu dambeeyay kaasoo ku aadan in qof walba oo daneynaya in uu magac weyn sameeyo uu la yimaado wax mucjisa oo dadka ka yaabiya dhowaan qurbijoogta Soomaaliyeed ayaa dacwo ka gudbiyay TikTok leeda Muqdisho waxayna shaaciyeen in ay xumaan u tabinayaan dhalinyaro yaryar oo daawato isla markaana ku dhaqan qurbaha qaasatan wadamada Mareykanka Ingiriiska iyo qaybo badan oo ka mid ah wadamada reer Yurub TikTok waxa uu noqday barta ugu weyn oo ay Soomaalida isticmaasho muddooyinkii ugu dambeeyay waxana lagu soo bandhigayay wanaag iyo xumaan walow ay yaraayeen dadka xumaanta ku soo bandhigay jiray waxaa sidoo kale jiray in muddooyinkii ugu dambeeyay ay challenge-yo lacag lagu helayaan ka socdeen barta TikTok waxaana qaybta YouTube-ka iyo Facebook-ka ka soo wareegay shakhsiyaad aad u fara badan oo caan ah si ay lacag fara badan u helaan u yimid barta TikTok su'aasha isweydiinta mudansa waxay tahay suuragal ma noqon doontaa in laga dhaweeyo shirka jaraa'id maanta Muqdisho lagu qabtay shakhsiyaadka dhibaatooyinka iyo falfalxumada ka wado gudaha TikTok lagu qabto gacan bir jawaabtan waxay bulshada sugeysaa maalmaha soo aadan gudaan dawada ilinta ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan anaa idinla socodsiinaya idinkuna waa daawanaysiin muuqaalka burhaan ayaa idiin soo saaray dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doonno samasamay salaama wasalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadiino.